عبد الحكيم سعيد بوستالي وزير كحيينك وزارة وحبرشادة سماليلان ايامانتا سوكر ميري قابكا يهانانكا وصعودة امتحاناتك شهادية ومانتا سرسمي وقبلا مي قدهان با سماليلان وزير كحيينك وصوكاري مغالدة قبيلي ايا سومري دوكسيادة كالدوان ومانتا كاقب سومي امتحاناتك انتاكد وفدي هوغاميني وزيركو ايا وكي عتمي مغالا قناعسيادة تقوى تالي halka soo ay soo kormeereen dugsiga wax dugsiyada waxbarasho ee imtixaanadku ka socdaan gabagabadii wasiir ku xigeenka gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Wajale ee qaar ka mid ah halwadeenadii ka shaqeynayay imtixaanadka ayaa ka warbixiyay qaabka uu socday imtixaanadku ilaahay baa hadduu ka wada iskale maanta bisha 17 bishii lixaad 2023 kuna beegan maalinta sabtiya waxaan halkan u joognaa magaalada Gabeley inaan kaga dhawaaqno imtixaankii qaranka ee imtixaanka dakhliga ahaa ay u fariisanayeen dugsiyada sare dugsiyada afraadka iyo dugsiyada hoose dhexe ee dugsiyada sideedaadka ee u gudbaya heerarka kala duwan waxbarasho waxaan rajaynayaa ardayda galaysa imtixaanadkan inay Ilaahay ka dhiga kay ku guuleystaan arday walba halkan jooga waxaan faraynaa inuu si degan u shaqeeyo cilmiga laga qaaday imtixaanadka laga qaadayaa waa imtixaanadkii hore laga qaaday jiro kale waxaan ku adkeynayaa supervisor-iska iyo adeegayaasha kale ee imtixaanadka halkan jooga inay si habsami leh oo dhowrsoon ula socdaan waxaan kale xoojinayaa runtii in la ilaaliyo waqtiga xilliga ardaygu imtixaanka fariisanayo iyo xilligu ka soo baxayo wax kasta oo qish ah iyo wax kasta oo dib u dhac u keeni kara ardaydana waxaan rajaynayaa oo farayaa weliba maamulka imtixaanadku inay ka feejignaadaan ardayduna ayaanay ku ciyaarin mustaqbalkooga ardaygu wuxuu soo dadaalayay ee waqtiga dheer u soo qaatay waxa weeyaan waa dadaalkiisii iyo aqoontiisii haddii khiyaamo iyo qish uu ku yimaado waxay ku helaysaa inuu waayo imtixaankiisii inuu waayo maadooyinkiisii imtixaanaadkana aada baa loo adkeeyay ilaaliyaasha dhammaan ilaaliyaasha ka jooga gudoomiyaha waxbarashada jooga maamulkii degmada jooga iyo mas-uuliyiinta kale nagala soo qayb galay waxaan leenahay aada baad mahadsantihiin waxaan rajaynayaa dhammaan ardayda reer Soomaaliland guuliyo gobonimo hambalyo hambalyo waxa ilaahay mahadiyay inuu si wanaagsan bilaabo nabadgelyo leh waxaan u mahadnaqayaa dhammaan halwadeenada wasaaradda waxbarashada ee ku hawlan imtixaanaadka waxaan kaloo hambalyeynayaa ardayda imtixaanka u fariisatay dadaalka ay soo muujiyeen iyo adkaysigaasi waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo hadda waxaan joognaa magaalada Wajale ardayda halkan joogta iyo gudoonka waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka iyo supervisor-kuba si fiican bay noogu sheegeen warbixinta halkan iskuulkan Kaamil Ciise sidaa laga soo sheekeeyey waa markii ay ugu ardayda badnaayeen waxa halkan ku geliya 172 arday ayaa halkan ku geliya dugsiga dhexna waxa weeye 212 si fiicanna weeyeen imtixaankii uu socdaa wax dhibaato ah ma jiraan waxaa noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirku xigeenkiiba si fiican nooga soo qayb galay aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa safarka dheer uu noo soo galay imtixaankii saaka si fiican buu noogu qabsoomay dugsiga arimkan joogna waa dugsigii sare ee Kaamil Ciise ardayda form 4 ka galaysa masalka waxa weeyaan waa ardaydii noogu badnayd intaanu soo joognay Wajale soo qaadinay marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tiimka noo yimid ee wasiirku hoggaaminayo socda gobolka Sanaag supervisor-ka ah dugsiga wadajir oo ay ku gelayaan saddex dugsi imtixaankii wuxuu noo bilaabmay saaka 8-dii taariikhdu tahay 17-kii bisha June imtixaankii si fiican buu noogu bilaabmay jawi fiican buu noogu bilaabmay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida habsamida ah ee wanaagsan ee imtixaanku noogu bilaabmay magacaygu waa Mahdi Cashuur Cateye oo supervisor-kii goobta Cigaal sare ee waxaan ka yimid gobolka Sanaag degmada Ceelfween waxaa halkan ku gelaya 180 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba sida runtii waa meel degan oo goob wanaagsan oo weliba qurux badan oo xarrago badan oo edeb iyo akhlaaq badan kaninu joognaa waxa weeyaan dugsiga Kaamil Ciise ee degmada Wajale waa dugsi sare saaka imtixaankii baanu ka bilownay xilligii waqtigii imtixaanku ka bilaabmay dalka si habsami ah oo nabadgelyo ah noogu bilowday oo on time waqtigiisi ah Xamsi Cabdirashid Shaqdiris MMTV Gabeele National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda.